وعبرتان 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 برواخ قارني. الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داو ضيال وحد كسو دواتان برامجك سهنك وحبرشدها وتضباطك ومرأة كداوتان تيفيق الشبه الله عندنا كدقي ستان راضيها الشبه الله برامجك وحا الله بيدي لسع السياه أنا قواه سبريه إبراهيم سبريه تضبط كان برامجك مركلة وحمرتي إنه جواها إنه كسو قادر إنه تلاح بروفيشنال كوليج. إسقلا ذا كويا له جدها مجال ذا مقدشة عاصمة الصومالية أدب أطير بدينهن يسدوا كله حرمة وحبرش سدا جامعة ذا هي جوابها كله. هساعته تلاح بروفيشنال كوليج برامجك هري أي إنه مر كسو قادرناي هساعته برامجك ما أنت وحبرش ذا إنه كسو قادرناي إنه أدير ذا إنه أصارنا يا برامج مدن إنه كسو قادرنا كاسو كسابسن صدق قبضات oo ugu tala galay talax professional college in uu siiyo waxbarasho free ah gaar ahaan waliba program lagu magacaabo diploma in computer skills dhaha galaaskan ku jira ee programkan loo qabanayo waa 30 gabdhood kuwaas oo ka soo qalin jibiyay qaar koodna hadda ay ku hawlan yihiin misana ay baranayaan kulliyada shariicada wal qaanun oo ay yartahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay doortaan si loo dhiirigeliyo kulliyadaasi iyo sidoo kale sara u qaadista ena barashada ena diinta islaamka gaar ahaan shariicada shariicada iyo qaanuunka 30 gabdhood ayaa galaaskan hadda ku eego ay ku sugan 30 kooduba talax professional college waxa uu ugu tala galay in uu ku caawiyo ama loo soo bandhigo fursad ah diploma in computer skills in computer skills waa diploma in computer skills kaas oo ugu tala galay engineer maxamed yare oo ah agaasinka guud ee halkan aynu ku sugannahay talax professional college caalamiin نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد الحمد لله ما هذا جل جلاله كقب قاشدنا كقب قانو حاوم لنا إن شاء الله تعالى إنجينير محمد يرى ونو عزومي تلاح بروفيشنال كوليج ودرس كمساجد كرمضان الله ينقص عزومي ويلكس وقيب قلا ونو مهد علينا وهرنتي مدى الله بعضنا وحوي برنامج كان وبرنامج آدياد حد كورنا وينو كقب قلني وأنا أقول مهد علينا سيد معنا الله سوق مقابي حل جهر وحلو بلابي أرضي كله أو مددا أو أوفيس أمبرنين أي لو بلابي حل جانا وحلو بلابي سدون كبنود أو لو تلقى لي إني برتان برنامج أوفيس ك ووح أفر بلا سو أنا ويه صدقنا وتهايو وحونو شيء أو نو شيء إني هو صدق استأجيدس دون كان وحاك جت صدقة وناسا وحوي حلا صدق استو horta dadka macallimiinta quraanka iyo dadka ahlu diinka ayaa sadaqo ugu badan hadii nagu soo biiraan fildiga hadii nagu soo biiraan oo hadii lagu injineerada iyo barwasirada hadii wax sadaqaysanayaan oo asaga bilaa u yahayna alxamdulillah waa ugu mahad celinayna sidaas oo kale alxamdulillah waxaana aad iyo aad u boogaadinayna maadaama insha Allah ta'ala gabdhihii ay wax noo baranayaan ilaahi subhanahu wa ta'ala u fududeeyaan leenahay ka qaybgalkaasi ka soo qabgaleen waqtigooda horeen afarta biloodna waa wax hadda dhamaanaya maxay ila qofka wax leey markuu wax ku baro waa loo mahad celiya man lam yashkuri naas lam yashkuri allah ninkan dadka ku shukrin ilaahay kuma shukriyaa leeri marka maqaalad waxa jirta oranaysa sayidina cali bin abi talib oo leeyahay man allamani harfan sirtu lahu abadan ninkii ibara xaraf kamida ama xaraf ibaru wuxuu leeyahay wax u noqolahay adoon baa u noqolahay adoonka waxa lagu yaqaanaa alladhi la yaqdi haajatahu wa yaani hadana wa ya'khudhu awamir sayidihi أو قدوم وحلا نيك أمر كسيد كقطة حتى أنا كدم بيه كذلك أنا جهد أوامر سيمينة لكن صدق داس إنه كقب قلنا قبلها وقت وصهري إنه يحكم ماسين يجينا إنه كسو قب قلنا كنا في أجستان برنامج كما دام وصدق يهي إنه جنا إله إله سبحانه وبرنا إنه عنا وحي برتينا إنه أمد سو قد بيان إذا كسيب ف يعني بران سمر كأجر بدن لوجه هلو دتك أنت كسو قب قشي نوالو ما دعلينا يا والدين تسود يرجعزي قبلها سو إني واحد برتان أي معنى إلا جامعة ما دقري وهر إني برتانة أيضا والله ما هذا علينا إلهي أفك على مريو وحنا سو برا رجينا وحكلا معهن سيد ما أنت عندك إنجينير كحنا وصدق يستوكله إلا مدة إن عندك أنا وبلونه أو صدق يسنو علمي علمي العيت الجور هذه وحكى فل بدن متك صدق هذا الجور هذه صدق هذا حاليري ووح يعني إلهي وبربارين أيو oo ilaahay ilaahay subhanahu wa ta'ala walaba laabayo mudaaf ka dhigaayo waxana loogu baahanyahay wax alaal waxa baratan in asii gudbisan si marka waxaada ay kugu yaani adkaadaan hadana la buduub hadaan la waajibka la gudan oo dadkii aan maalisi gaarsi waxay maaneysa waxay way ka masaxmayaan
maxay leey waxa jirtay qaayid oranaysa man takarara taqarara wixii soo laabto soo laab soo laato markii dambay way sugnadaan hadii maadada yarad oo 4 bilood ay ku dhamaato haddii umad kale ay si gaarsiin markii dambay way masaxmaysa waa buluu yaqaanaba marartu la adri qaayida waxa jirtay oranaysa waan soo maray waxa waan soo akhristay hadan wala adri ma garanayo ayaa buluu yaqaanaba qofka haduu wuxuu yaani barto oo san macnaha uu soo gudbin way masaxmay markaa insha Allah ta'ala jaamacada ka kala timaadeen iyo meelaha ka timaadeen iyo dhamaantiin waxa way jaamacada badan baan loo sheegay inay ka soo qabgana jaamacada umada simad jaamacada kale yaani jaamacada islaamiga jaamacada quraanka muqdisho kulligin baa ku maasatay insha Allah ta'ala ka soo qabgalkiina iyo waqtigaad hurteen insha Allah ta'ala hadii dawladda dhameysana dawladda kale waa injineerka waa ka dalbayna insha Allah ta'ala dawladda kale iyo seminaara kale iyo wax kale macnaha inuu noo siiyo noo hagaajiyo maadaama xaafadii najaar u leeyahay talax dhaweyna insha Allah ta'ala wixii aad inta ka dhiman insha Allah ta'ala injineer maxamed yare insha Allah ta'ala oo arintan barnaamijkan maamulka daraktana ka insha Allah ta'ala ku soo dhaweynaya wixii faahfaahin ay u jeedo u soo baahan yahay isaga noo faahfaahina insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh baad salaam sheekh abdu qadir aan ala khayra aad iyo aad ayuu umahadsan yahay waan in saaxibkeya waan in runtii sheekheenina ah kaga mahadcelinaya in ajeebida una soo ajeebay inuu dawladda noo dafro ma ahan dawladdi koowaad oo noo dafray laakiin waa dawladdi labaad oo noo dafray mid ka horeysay oo saddexaad jirtay laakiin nasiib isku ma aan yeelan waan rajaynayna insha Allah ta'ala asagay iyo mashayikhda lamidka ah inay nagala soo qayb geli doonaan doorooyinka kale haddii Allah uu dalo ogolaado magacaygu waa injineer maxamed xasan saciid kuna magac dheer injineer maxamed yare ahna aasaasaha iyo gudoomiyaha talax professional college farxad gaar ayay ii tahay oo ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadcelinayo in ballanqaadkii aan bulshada u ballanqaaday gaar ahaan gabdhaha maanta aan daah fureyno annagoo caafimaad qabna waana ka rajaynaya ilaahay subxaana wa tacaala inuu na gaarsiiyo waa uga mahadcelinayaa dhammaan gabdhihii fursadaas runtii ka faa'iidaystay oo liistigii 30 gabdhood ahaa ee loogu talagalay soo buuxiyey sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allah dadka liiska uu ka buuxsamay oo aan fursadan aysan nasiibka u yeelan inaysan isdhihin waalidin ka tagay laakiin waxaa jira dawrooyin kale oo majaanana oo sidaan oo kale oo aan soo wada insha Allah ta'ala anigu waxaan ahay keligii haddii aan dawro dhameeyo ayaa mid kale furi karaa ama fursad kale hadaan helo laakiin hadaan 10 maxamed ahaan lahaa way fiicnaan lahayd 10 dawro ayaan furi lahaa midda labaad talax professional college haddii aan ballaarinana insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa nambarkan inaan sidaan ka badiyo oo ay dhacdaba dawrooyinka kale inaan 100 iyo 100 iyo meelaha aan gaarsiiyo barnaamijkan majaananka waa barnaamijka saddexaad oo ka baxaya talax professional college kan wuxuu khaas u yahay gabdhaha wax ka barta ama ka soo qalinjibiyay jaamacadaha dalka gaar ahaan kulliyadda sharci wal qaanun aniga ayaa u xulay oo ilaahay subxaana wa tacaala uu i waafajiyay waana kaga mahadcelinayaa sababta aan ugu xulayna waa idin sheegaya sababta aan ugu xulay waxay tahay kulliyaddaas gabdhaha inta badan wax dhigtaa waxay u baahan yihiin markay sharciga iyo qaanuunkii ay bartaan waxay u baahan yihiin teknolojiyadiina inay wiilashii iyo gabdhaha kale oo yaqaana ay la bareejeeyaan oo kula tartamaan cilmigaana la iskula tartamo oo runtii qofku waxa uu yaqaano aabaratana ama akaga maseertana waa wax aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan marka dhiirigelin ayaan ugu talagalay inaan gabdhahan ku dhiirigeliyo oo runtii aysan isdhihin wallahi computer hadda aqoon lahayd maanta meeshaas baa gaari lahayd inaysan dhihin laakiin ay awood u yeelato si oo cilmi ah oo professional ah inay computerkan u barato haddii Allah uu dalo galaado anigu isku amaani maayo laakiin waxaan soo saaraa dad tayo leh dadka i daawanayo oo yaqaanan dadka college talax professional college dhigtana way yaqaanan arday badan oo aan soo saaray oo runtii magaalada Muqdisho iyo daafaheeda iyo gobolada dalka iyo dibadiisaba ka shaqeystana way maqlayaan oo daawanayaan waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala sida dadkaas aan ugu hagaar baxay oo aan runtii cilmigeyga wixii Ilaahay i baray aan ugu soo celiyay
inaan idinkana sida ay si ka fiican aan ugu dadaali doono hadii Allah wada ogolaado runtii laba shay way kala xanuun badan tahay marka balanqaad aad samayso balanqaadkiina sidii loogu talagalay aadan uga soo bixin dhibaato badan u leeyahay laakiin in balanqaadkii aad samayso oo runtii aad dadaal fiican ku bixisana waxay sar u qaadaysaa ilaahay subxaana wa tacaala raallahanshiisa iyo runtii qofkii balanqaadka loo sameeyey oo asagana ku qanco doona iyo bulshada oo ogaan doonta balanqaadkii la sameeyey qofkan meesha uu ka taagan yahay waxaan rajaynayaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu ceebta ilaahay subxaana wa tacaala nagu ceebeyn dowrooyinka hadda socda oo runtii midna uu dhammaaday midna uu socdo waxaan ilaahay subxaana wa tacaala kaga mahad celinayaa waan ka rajaynayaa insha allah ilaahay subxaana wa tacaala wixii noo dhammaadana ilaahay baan kaga mahad celinaynaa wixii hadda socda oo aan wadana ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga loogu talagalay inuu gaarsiiyo gabar waxa la baro oo xirfad barataa runtii waa waxa bulsho waxbaratay waay gabadha in wax la baro oo la soo saaro oo xirfadaha la baro waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale ee waddankee sare loo qaaday ayay ka mid tahay waay gabadhii waxbay sii baran kartaa way shaqaysan kartaa cilmigeeda dadku u sii gudbin kartaa way jiraan waa kaga mahad celinayaa runtii canab gabar la yiraahdo canab cabdirasaaq oo gabdhihii ka mid ahayd dowladii hadda computers accounting ka aan bixiyey ka mid ahayd inay maanta ay gabdhihii kale iyo dadkii kale bulshada ay online marka waxay tahay ulajeedadu waxay tahay canab runtii waa canab waa gabar ka mid ah gabdhihii sodonka ahaa aan barnaamijkii computers accounting ka halka bilood soconayay halkan oo Talax Professional College aan taaganahay waliba hoolkan aan ku tababaray runtii way ka faa'iiday waxayna maanta ay dhiirigelin u heshay inay bulshada la wadaagto waxa kaga mahad celinayaa sidaas oo kale gabdhaha kalena runtii arrin noocaas oo kale inay sameeyaan oo rajaynaynaa haddii Allah u dalgalaado idinkana waxaan idinka rajaynaynaa sodonkiinan markii aad barataan barnaamijkan kombiyuutarkan inaad runtii ku dadaashaan sidii aad idinkuna dadka walaalihiina ama gabdhaha kale aad u sii gaarsiin lahaydeen waxaa kaloo jira oo aan rabaa insha allahu tacaala fursadan inaan idinkaga faa'iideeyo hadafka nagu jira waxay tahay Talax Professional College inaan ballaarino sidaa darteed halkan ma jirto gabar hadda kombiyuutarka ka dhigta laakiin haddii idinka soo baxdo waxaan idin ballanqaadayaa insha allah inaan macalin ka dhigi doono haddii allah u dalgalaado oo halkan ay ka shaqo bilaabi doonto haddii aysan shaqo markaa haysan ulajeedaduna waxay tahay macalin marka la yiraahdo wuxuu u baahan yahay qof soo gudbin kara cilmigii dadka wax ka dhaadhicin kara practical-kadiina si sax ah u soo gudbin kara inuu jiro marka haddii aad barnaamijkaas ka faa'iideysataan tartan baa idin gelin doonaa insha allah gabadha ugu fiicanna is leeyahay bulshadii wax u gudbin kartaa ama waxa waaye cilmigan way sii faafin kartaa halkan Talax Professional College ayaan waxa uga ballanqaaday haddii sodonkiina ka soo baxdo inaan insha allahu tacaala ka dhigi doono macalin ka mid a macalimiinta Talax Professional College wax ka dhiga gaar ahaan computer skills-ka waayo annaga hadafka nagu jira waxay tahay inaan Talax Professional College aan ballaarino cilmigeygana ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxaan bulshada ugu celinayaa waxay tahay in la helo maxamed oo badan in la helo maxamed waa dhimanaa maanta maalinaan ahayn ayuu tegi doonaa laakiin waxay tahay intuu nool yahay bal inuu bulshada wax ku celiyo that's why waxaan u taaganahay waxa aanan jeclahayna waxay tahay in gabar iyo wiilba aan soo saaro hadda dowrooyinkii isku xigay gabdhay ahaayeen wiilashii ugu kacay waxay dhaheen maxaa dhacay gabar kaliya la soo bandhigaysaa laakiin waxaan u ballanqaadayaa intii daawanaysa dowrada dambe ee ku xigta gabdhahan wiilal kaliya noqon doonaan haddii allah u dalgalaado si barnaamijkaas aan ugu cadaalad falo oo bulshadan ay u ogaadaan inaysan ahayn gabar iyo gabar kaliya aysan ahayn waayo waxaa jira hadda dowro aan wado oo socota oo ah konton mataqaanaa arday ah oo 25 gabdhood 25 wiil aan soo bandhigay beejkeena Talax Professional College aan hore ugu soo bandhignay daafurkeedana uu sheekhayga walaalkay saaxiibkay uu runtii halkan nagu daafuray oo socdaa jira oo aan wado galabtiina galaas kala subaxna galaas kala oo aan kala jibiyey kuwaas waxay ahaayeen 25 wiil 25 gabdhood ay ahaayeen ma ahan inaan wiilashii ka tagnay laakiin waxaan isleeyahay
gabdhaha hadii loo badiyo fursadaha waxa raba inay gabadhu cilmina yeelan karto skill ay ku shaqeysatana yeelan karto ala aqal awladeedana ay runtii iyo ninkeeda iyo qaraabadeeda iyo ehelkeeda iyo waalidinteedaba ay wax u tari karto waxa rajaynaya insha Allah in doorooyin noocan ka badan iyo tira inta ka badan Ilaahay naftii ugu gaarsiyo subhana wa ta'ala waxaan rajaynaya waalidkay waan u niyeystay inay sadaqa jaari u noqoto gaar ahaan ayidii xawa macalin xaashi oo runtii soo korisay Ilaahay inuu aqbalo annagana Ilaahay nagu xifdiyo Ilaahay subhana wa ta'alana إلهي وكدي علمي جن علم ينتفع به علم لو ينتفع إذن كنا تكون انتفاعا أنا جن أجر عن كهله أنا والد كي جن وصدق جاري والنقض أدي هذا وما سنتين. ما أنت سأقول سو كابتن مس أرداد الصوت دورتي أو فرصة أنك فايزتي يا أنت سجامعة هذا أو حلاين حدود أو جامعة هذا قريت سو كابتن. وسؤال أدو في عن برنامج كان مركان ده فرعي أو سو بندقاي فيديو أنا عن دبي أياجرة أو فيسبوك نجارهان تلح بروفيشنال كلش أنك سو بوست كريني فيديو جاس كمجرو حال جامعة مجعيدة كمجرو لكن وحن أشجعني قبلها كبح جامعة هذا دلك قارهان كلية الشرع والقانون إن البرنامج كان كفائدة استان. فرنتينا مدنان توحان سينا وحيتها صدنا كقبضات أو جوهر رأي صدنا كقبضات أو جوهر رأي وحصورة قلبه إن كيمان كران هل جامعة دين كيمان كران وحصورة قلبه إن كيمان كران جامعة ذا كل دوان لكن نسيبك وحوسها محي قبله جوهر رأي هذا استيوان قليه وحيهاين قبلك الصعود جامعة دوم تسماريت. ardayda markay idin imaadaan qaabkee ayaa u ogaateen in kuliyada sharciga ay tahay mise waxa ay ahayd ardayda markay ay sheegatay in kuliyada hore ka soo galay aad ma san tahay ardayda runtii marka way ogihiin dhamaan ardayda hadda meeshan fadhiya waxaan u dirnay qawaaniin oo laga rabo ardayga inuu soo buuxiyo waxa kamid ah ardayda waa inay la timaada ID-geeda cadeynaya kuliyadaas inay dhigato hadii ay ka baxday oo gabadhii laga yaabo inay ID-geedi mar hore uu ka dhumeynaa waxaan weydiinay kashfa darajadkeeda ama transcript-iga ama shahaado cadeynaysa inay kuliyada ka baxday walijidadu waxay tahay inaan dowradan khaas uga dhigno gabar kuliyada sharci iyo qaanun ka baxday gabadhu waa hoggaan waxtaray inay bulshada u leeyihiin maadaama doorkan aad furteen ama dowradan aad furteen waxtar fiican ay leedahay ee laga yaabo skills hada aad bartaan inay shaqooyin ku helaan goobaha ay u doonanayaan mararka qaar waxa laga yaabaa in mudnaanta ay ku lahayn mudnaanta ay leeyihiin inaysan helin ma dama adiga fursad aan siisay gabdhaha Soomaaliyeed dadka ay wax kala jeenayaan waxaan ugu baaqayaa runtii gabdhaha iyo wiilasha aniga aan soo saaro ma dhaho aniga ha lagu qaato shahaado ay iga qaateen ma dhaho laakiin waxaan ogahay qofka aniga aan juhdiga geliyo runtii dadka u dhaxgala xataa uu ka soconaanayo dad badan oo dhageysanaya ama idaawanaayo waxay og yihiin goobaha shaqada ay ka shaqeeyaan inay ka dhex muuqdaan oo dadka kale ay ka duwan yihiin oo halkan ay ka baxeen ama aan mar hore baan soo baray sababtoo ah hawshan aniga ma bilaabin halkan ilaa 13 sano ayaa hadda macallinahay aan wax baray marka dad badan aan soo saaray gabdho iyo wiilal iyo kulli isugu jira waa wayna og yihiin wayna yaqaanaan bulshadana way yaqaanaan ba waa balanqaad hore aan u sameeyayba videogii hore barnaamijkan aan ku baahinaynaa ayaan ku balanqaaday hayaatada intii ugu jirtay insha Allah inaan sameeynaa hadii aan dhinto waa gooni hadaan xanuunsadana waa gooni laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xanuunba inuu san igu dhicin waayo bulshada hadii aan rabo inaan u adeego Ilaahay waxaan ka barayaa caafimaad taama subhanahu wa ta'ala anagu adeegi karo inaan helo ana waxaan diyaar u ahay ina bulshada ku soo celiyo hadda talax professional college wuxuu shaqeeyaa 7 maalin laakiin 2 maalin oo kamid ah ayaan bulshada khaas uga dhigay oo maalinta 3-da 4-da maalinta 3-da 4-da galaasida ka baxa hal galaas ma ahane inta kala free waa inta kala free waa oo hal galaas oo subax iyo afwan iyo galaas galabtii ma ahane inta kala free waa
أنت كله فريق كلكتان وأنا اللهم أنا أقول تلا جلبة إلهي سبحانه وتعالى إن أنا أقول دوانه عمل خالص إلهي إن أقول نقضوا الدنيا ولا جتجا مركو حربنا إن أنا برشدة أن لوضع مالي أقول أديجنو أنت كران كينا ما جا أيقوا حليمة حسن عبدي وحكس على جا عدو أمد الصومالية مركو رأي لا يا مهاد سكاله مدي حكت تلاه وحومه إني أركان تلاه بروفيشنال كوليج أو نسيه فرصة قليلة وحن الله كبريا إنه نقدر قدرت كسيد ونكسن سيد ونكسن وفاي يست إن شاء الله. Thank you very much. دوكسعت الجامعة دومة الصومالية وحن ما حد علنا يا الله سبحانه وتعالى وحن ليه تلاح بروفيشنال ليه أنا أجر أحسن هذا الحكسيه صدقنا يوني يستنا الله أقبله. بسم الله السلام عليكم مجيء وسنت عبد الرحمن كنصعته جامعة الصومالي ينسو هذا وجمع هاد علنا تلاح بروفيشنال كوليج ومانت إنه قبته برامج كلية الشرع والقانون هذا وجمع هاد علنا ورجينا إنه كفى إديستو. بسم الله مجيء ومني إبراهيم أولي قطة كلية جامعة الصومالي ينسو كنا اللي قطة فكرت أفلو الشرع والقانون وحرجينا يا تلاح بروفيشنال فرصة خالية يا نوسو قد بسينا كفايديستو إن شاء الله. مقعي وآمن محمد حمود. السلام عليكم مقعي وآمن محمد حمود أنا اللي قد جامعة الصومالي يونسا كان برتو الشريعة والقانون إن تلاح بروفيشنال كوليج هذا وقم لنا مدام إن سيا فرصة خالية إنا كفايديستو رجينا. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ومنا أويس محمد وحانكسو على جامعة سمت وحان كبرت فاكولتي اوف لو ان شريعه وحان اد ياد وما حد علينا يا تلاح بروفيشنال كوليدج يو قف ولبو نغو عاوي ان فرصدان هيلنو وامهتنت مغي وا ساره محمد احمد مركو الله وما دعنا الله سبحانه وتعالى ونوفدينا برامج كان خيب قاطو مركي حكته وحان ما حد علينا يا تلاح بروفيشنال كوليدج ونوسو رجلي ان قبلها سومالي خاصه قبلها كليه شريعه اسلاميه برت كليه الشريعه برته ان برامج كان قيب قاتان ان جامعته وحا جامعه الصومالي هذا وما دعنا صدقه جاري ان يستنى الله واقبله ان وحان فرصه كهله تريح بروفيشنال كوليدج وحان ادي ادو ما دعنا مامولكا يو دمان ددكي كو هولنا ان برنامج كان سو غدبيان ان برنامج كان شخصي صدقه استي وحان ليهي أبال مرنت أصدقائي إليك أبال مريو شكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده مقعي وحفصة محمد عيسى لقيت جامعة دولة الصومالية كلية الشريعة وحاوما دعلينا يا إله سبحانه وتعالى ويقوم نوفز زي إنا كم نقول توبرك وبحنا يتلاح بروفيشنال كوليج وحاكل صدق الأمة دعلينا يا إنجينير محمد ياري أو مركز ندرسية قبلها قيمها إليه إنه واحد برتان وما دعنا ما موسك جارك قبلها سي. بسم الله أولنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركز وروحه أمها دعنا إله سبحانه وتعالى أن سوى في جي هنا دور ذا يعني مهم كه هو إنجنير محمد يرى وقصو عارك إنو اهتمام خاص وليه قبلها إنو إله نسوه وافجيه وإله إنو عاني إقمد لينا قبلها ساك من نقضة إن إله أم هدعلنا يا مرلوات إمر سدحاد سيدو كلنا وحا أم هدعلنا يا معالنكي إن يعني فكرة داس إكسو بحضي أسوه أولني يسنايو إن أيديس إله ونحرست إن شاء الله وحان أرجينينا إني قاري دونتو ان الى سبحانه وتعالى سدو يعني عملد او قفكو مركو دنت غارا وحا كميد قفكو ان لو دعي ام صدقه ان او لو سميهو اسغنا يعني ان صدقاداس اولنيوده ايديس وحرجينا ان شاء الله اني غاري دونتو الهينا او غبريينو سدو كليتو ان وحا الهي كبريا ان انا نكونو ددكي فرصدا سدو او غارك لوغ سو ييلاي ان ايغنا كميد نوقدان ددكي سي غدبن لها كن فايديسن لها مر لواد مر سدحان و ما دعلنا. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وأقرع عبد القادر محمد وحانك سعودة جامعة أمة الصوماليات كلية الشريعة إن هذا هو فرح سنة هاي إنا كمين نقضاء فرصة دان أسوق بي تلاح بروفيشنال تلاح بروفيشنال كوليج ولو تلقى ليسوطن قبلود لغتا كلية الشريعة أما كبحضي نحرجينا إنا سفع نقفة إيديست إن شاء الله تعالى وحانا آدي آدي قم هاد علينا يا إنجينير محمد حسن سعيد إنجينير محمد يري وفرصة دان نسيي إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. مجيء وصفي محمد علي كان قرن جبس جامعة القرآن الكريم وحمد مهد علي برار مسجدين هنا معنا كان إنجنيير محمد ياري وصدقة جريدة إلى أني استأييديس إلى هكا أقبله وأنا مهد علي هنا أسكرك تلاح gudahan daawadayaal intaasi aan ku soo afmeerinaa barnaamijka sahanka waxbarashada oo todobaadkan aynu ku soo qaadanaynay talax professional college todobaadka xiga intaynu ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waxbartaan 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 برتان بروا خجارني